laba wiilo walaalaha ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika sidoo warbixinta warkaasi magaalada Cape Town inooga soo diray wariyahayaga Cabdullaahi Yariiso oo Soomaali Cable halkaas uga soo warrama. Tani waa geeri xanuun badan oo qof kasta oo Soomaaliya ku nool dalkan Koonfur Afrika ku beertay xanuun iyo murugo. Umar Salaad Xaanshi iyo Liban Salaad Xaanshi labaduba waa walaalo isla dhashay. Joogista iyo hammigii ay ka lahaayeen dalka Koonfur Afrika waxaa soo gabagabeeyay manaxyaal ku caan baxay daadinta dhiigga dadka ajaanibta, gaar ahaan Soomaalida. Wiilashan isla dhashay ayaa lagu dilay duleedka magaalada Johannesburg, waxaana ay u muuqanaysaa dilalkan loo geysanayo dadka Soomaalida iyo ajaanibta kuwa la xiriiray jinsi nacayb. Dhanka kale, isla duleedka magaalada Johannesburg waxaa lagu dilay 4 ruux oo Itoobiyaan ah, kuwa oo iyagana lagu weeraray goobahooda ganacsiga. Dilalkan iyo weeraradan ayaa ku soo beegmaya xilli lagu sii dhawaanaya bisha December, oo ay bataan weeraro lagu qaado goobaha ganacsiga ajaanibta. Cabdullaahi Faarax Nuur Yariiso, Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.